kulanti wanaagsan waxaan daawadayaal kula soo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno captain ayuub oo ka mid a dadka oo social mediaha aadka looga yaqaano saacadihii lasoo dhaafayna aada iyo aada loo hadalhayay ereyo fara badan oo ereyo hadda ka hor uu yiri oo ay ka mid ahayd xaramka iyo garowe ayaan jeclahay iyo inuu haatan laga soo xigtay uu yiri nebiga ayaanu isku qoysnahay arrimo noocaas oo kale ah. Waxaynu ognahay waxaa jira waxyaala birmageyda ah oo aan kaftan iyo sheeke aan gelinin muqadasaadka ummadda soomaaliyeed oo diinta islaamku ay saas u tahay. Waxaan weydiin doonaa waxa waxyaalahan sababay in uu ku hadlo gruubyadan kala duwan oo arrintan lafteeda fasirayo ka sheekeynayana siyaabaha kala duwan ay u arkaan ay hadalladiisa u qaadaa dhigeen. Waxaan wax ka weydiin doonaa haddii ilaah yiraahdo sidau arko. Maxaa keeni kara in dadka qaarkood ay yiraahdaan ayuub waa diintiibuu ka baxay, diintiibuu gafo uga dhacay, nin weyn oo muddo kale adigoo ah, maxaas kugu kalifay garowe iyo xaramku? Garowe waan jeclay inaad tiraahdo, garowena waa tuulo dalkeena ka mid a, degmo dalkeena ka mid a, xaramkana waa gurigii ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, arkaanta islaamka diinta islaamkana ka mid a. Soo dhowo hadda xaafid, waa mahadsan tahay. Niyow, horta af soomaali waa tiro badan yahay, qolo kasta waxay u leexsataa dhinacda markaas iyadu ay la rabto bay u leexsataa. Xaramka garowa ka jeclahayna hadalkaygu iyo ujeedkaygu midna ma ahayni. Xilligaas mawduuc baan ka hadlayay, mawduucaasoo khuseeyey magaalada garowa la yihahday amnigeeda iyo dad isku haystay. Marka waxaan ka hadlayay lahaansho garowa aan leeyahay, meesha aan xaramna ma oranay, waxaan idhi maka. Maka waa magaalo haddii aan tegayo weliba sii tafsiir badan baan sii bixiyay oo ah maka markaan leeyahay magaalo fiican inay tahay, magaalo muslimiinta jeceshaha inay tahay, tusaale ugu soo qaatay. Markaan kelmadda lahaana waxay ahayd inaan lahaa inaan leeyahay maka oo kale maanta haddaan tegayo oo wadamada islaamka ama dhulka ugu faldiga badana fiisa laga rabaa, dalku gal baa laga rabaa, haddii aan laku rooyahay dayd baa laysiinaya aan joogi karo. Laakiin garowo kale markaan aan soo qaadanayo kale hadaladeedi waxa ku jirtay laamiga haddaan seexdo waxa laydhahaya ayuu cabsiaqa laamiga jiife dhinaca laga maro. Marka wax diin khuseeya ma ahayn brogramaan kaga hadlayay. Brogram waxaan ka hadlayay meeshan lahaanshaheeda iyo dhulka aad leedahay adugu ama soomaali haddii aad tahay meesha aad ku dhalatay oo kale inaysan lamid ahayn meel kale. Xaramka iyo masjidka allana ujeedkaygu ma ahayn, laakiin dad baa u fasirtay waxaasoo halkaa la aaday. Maxaad ugu malaynaysaa inay ugu fasirteen sida waxa weeye? Dad badan ba waxaa jira aan media as ku hayno oo inta badan negativeka jecel inay ka shaqeeyaan. Markii dee aad diyaa lakuu rooyahay dad ishaysaanna dee negativekaagu waa anfacaya. Kelmadaha isleeyahay markaa bulshada uga horkeen ama bulshada ka horgey oo kale ba ayaga waxtar u arkaa. Walow isde aniga dee shaqsi baan ahayo ummaduna waa taqaanaa, intii xataa kuwa aanan jeclayn ummadu wasuga ay taqaanaa. Haddana waxyaalaha noocaas oo kale wax kama raadsado, mana jeceli ninka ragga meel ahayn lala aado. Taas anagu ogeyn xaramka iyo maka iyo garowa ku saabsan. Haddana waxaa dhacday inaad tiri nebigaan ilma adeernaha isku cidnahay waxyaala noocaasa dadka qaarkood ay yidhahdeen arrintan diinta loogaga baxayaa, cajalado badan oo laisku soo jaro, darsiyo waara la sameeyey, laisku soo jarjaray baan arkayay. Maxaa keenaya in aad mar kale arrimo noocaas oo kale ay bulshadu hadal haysa adiga lagaa soo xiganayo? Waa mahadsantahay Cabdisax. Horta xilligan hadda aan taagnahay baan aaminsanahay nebigan aan ehelnahay oo nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis ba ahayd uu lahaaba qof kasta oo gadaashay rumeeya oo walaalkay. Horta nebiga dadkii gadaashay xilligaas xadiiska ugu sheegayay dadkaasaan ka mid ahayo dee inaan ehelkiisa ahay, jeclahay, macaarifadiisa ahay. Horta taas haddaaman leeyahay oo waxaan garsanaya maaha. Arrinta ay su-aasha ay weydiiso ah maxaa keenay rag baanu markaa waxaan kaftamayna dhalinyaraa aanu qabiil iyo waxaa kaftamaynay. Kelmaddaa irina waxay ahayd warnimahiihow daarood baan ahay, daarood carab baan kasoo jeedaa, nebi Maxamed baan adyaala ku rooyahay, abtiriska iyo salka la gelaya carab iyo adyaala ku rooyahay, reer Haashim oo nebigu ka dhashay baa odagii daarooda kasoo jeeda. Baan kelmadda saas aan u yiri, waana wax duuban oo dee caadiya.
marka qoliyaha ku sheegayaa taa la orday oo waxay dhaheen nabigii buu ilma adeer baanahay yiri waa gaal haddee xumaynayaa taasna dee nin diinta yaqaanana waa tahay saxaabi soomaaliyeedna waa tahay nebigaanu ilmo adeernahay ama nebiga haddii ala ku rooya ehelkii saarahay ama nebiga inaan ku faano aniga ayuub ahaan sharafta iyo waxaa kalifaya jacayl aan u qabo iyo karaamadiisa iyo inuu yahay kii dunida khalqiga ugu basharkii ugu macnaha xilliga aan joogna maanta ama ilahay wuxuu soo saaray kii ugu karaamada badnaa inuu yahay inaan ku faano meesha nebi maxamed umaan ku faanay laakiin dee waa garan waayey nebiga inaan ku faano inay noqotay wax diinta looga baxay laakiin dabcan nebigu inuu yiri layskuma hayo dadkii rumeeyey waa walaalahay mustaqbalkeena imaanayaan shaki kuma jira laakiin afghanistanka muslimkaabaa ku jira rumeeyey chiniiska muslimkaabaa ku jira inaad adigu isxijinaysid oo dadka kale iska xijinaysid iyo qabiilada kaleoo soomaalida in loo fasiran karo soo kuma muuqato ha hadalka saasaan u yiri anigu inta badan ma qarsado waxaygii cabdixaafid hadalka waxaama u iri inaan isxijinayo rag markii aan wada hadlaynay oo meeshii la saarnaa baama ka xibsanayo waxaan lahaa anaa idinka xigo nasabadaydu carab bay gashaa reer bini haashim bay gashaa baan iri haddee taasna waa haddii ala ku rooyo taariikh iyo intaan ka hayo anigu aan reerka iyaga iyo awoyaashay iyo igu dhaheen inaan halkaa galo oo casabadaydu daarood cabdiraxmaan binu jabarti halkaa iyo reer haashim uu galo haddii ala ku rooyahay nin caraba uu ahaayo casabadaysu halkaa kasoo jeedo reerka iyaga intaas igu soo aabiyeyo haddii ala ku rooyahay aan dhammaystay cabdixaafido anoo weliba nusuusta soo qaadanaya soomaalidu markaan ay kaftamayso oo kale inta badan waxaa daliilu ah waa taqaanaa gabayada iyo suugaanta anoo markaas meesha aan kaga hadlayay weliba waan soo qaatay oo ahaa gabaygii sayid maxamed cabdulla xasan allah u naxariistay uu lahaa ogaadeen haddaan ahay dad ugu amarsan reeyaa ee ubaxa baarkan iyo awrta haashimi abtirsimadii waxay gashay odayo waaweyn halkaan adu aroraa waa odaygii daarodo ibraahim jibraahil odaygii aabahay weeyaan rasuulkii udgoonaaba baan ehel wadaagnaa rasuulkii udgoonaa waa inaa adeerkayo asxaabihi o dhan baa ehel wadaagnaa gabaygii sayid maxamed cabdulla xasan maxdaa meesha usoo qaatay dee sayidkana may gaalaysiiyan mar haddaanigii gaalaysiiyan waa ka baxaynaad waa gartay dabcan carabnimadan aad ku faanaysid maogtahay abu jahl inuu ahaa carab absolute marka laakiin positivekan oga faanaya carabnimada negative ugama faanay inta wanaag waa ka mid yahay iyo ambiyadii kaleo carab tahay waayahay muhiimadda ay leedahay ma qiyaasi kartaa soomaalidu inay qoys qura tahay qoys qura tahay iyo uliya diyarkeed diin iyo dhiig iyo afba ay ka simsaman yihiin inaan la kala fuquuqin oo la kala xisanin ay muhiim tahay absolutely beentaa ma aha qoys waan nahay dad isku dhaqana isku diina haddii ala ku rooyo ehele oo weliba mararka qaarkood haddii aan rag iska celinta xagga iska dhigo waxaan aaminsanahay inay hal meel kasoo wada jeedaan oo haddaan anigu carab kasoo jeedo wiilka hawiye ama wiilka raxanweyna meel kale kasoo jeedo dee isku suurad maanu ahaateen sida afrikada u kala bedelan tahay ama qowmiyadaha kale u kala bedelan yihiin baanu dhisaynka iyo jirkeenu u kala bedelaan lahaa marka waxaan aaminsanahayba inaan isku meel kala jeedna waxaan carabta aan galno ama aan meel kala galne laakiin markii la kaftamayo dee waxaa layska celinay qolo kasta awowgood buuggu meel u dhigay soo qaadataa waayahaymarka igama aha dad ku fogee ama ku xumee igama ahee marka aan faanayaan buugtii awowyaasha iska soo qaata waayahay muhiimad intee leeg baad isleedahay way leedahay ayuubow diinta iyo muqadasaadka iyo muraha diinta ku saabsan inaan lagu kaftaminin golayaasha lagu kaftamaya ama lagu xifaaltamayana aan la keeninin oo waxyaalaha birmagidada ay meeshooda loo daayo niyo muhiimad aad u weyn bay leedahay dad islaam aan nahay islaamnimada aan weynaan ku gelin ee ku dhasho ku barbaaray asal ahaan iyo dee ka awow ah meel diin lagu caayo ama nebi lagu aflagaadeeyo ama tusaale xun loo soo qaato kama aanu imaan waana wax aad looga fogaado laakiin waxyaalaha keeni karoo kale marka in inta badan waxyaalaha iyaga lagu eedayaa waxay ka mid tahay iyadoo ama la hadlayo ama la doodayo baad tusaale usoo qaadataa afaaraha diinta kale la yidhaahda ama hadda su-aashaada u dhacaysa laakiin ogow cabdixaafidow diinta xadiisyada siirooyinka dhammaan taariikhdii
subaxay nooga tagay ilaa asaga Ilaahay u soo dhiibay kitaabke wax kasto oo wanaag ah oo markaas aragtina sameysid hadii aad tusaale ama uga dhigtid ama tirahay halkaas aad yaa la ku rooyahay nabi saasu yiri nabi saasu yiri saa sabayno ama markaas waxa ka garnaqaysid oo kala tirahay wardiinta islaamku waxa saasi ka dhigi jiday ee sida aan sameyno de wanaaga in diinta lagu raaco oo lagu soo hadal qabsado oo hadii la ku rooyahay la xagsado oo laga dhigto rag isaga celi diinta oo la gajo may rag isaga celi rag waxa isaga celi xumaan in loo aado waa xuntahay laakiin wixii wanaaga rag waa isaga celin karaa markii meel wanaagsan aad u socotay oo kale markaad haysatid aayad kaa celinaysa wanaagan ku toosinaysa waa dhigi karaa waa qabaa in la yiraahdo war nabiga iyo diinta iyo hadii la ku rooyo diinta inay soo baran halkaana marisa halkaana mari waayay maka waxaan ognahay inuu qur-aan kusoo degay laakiin garow uusan kusoo deganin marka laga soo tagay deegaanka ka dhalatay meesha kasoo jeedid iyo baasaboorada iyo carabtu inay ku weydiinayso sharci iyo waxaas marka laga soo tago maka iyo garow maka iyo muqdisho maka iyo magaalo kale oo isbarbar dhigi kara inaysan jirin ma aaminsanta mawduucii marka aan ka hadlayay qiimaha maka leedahay mawduucaygu markaas kuma saabsanayn cabdixaafido waxa uu ku saabsanaa waxa uu ku saabsanaa lahaansho magaalo weliba tusaalihii aan soo qaatay waxay ahayd maka haddaan maanta tagayo fiisa iga xigta maandayd haddaan maanta garowga tago haddaan laamiga seexdo waxaa la dhahayaa inaan cabdisaaqmarka mawduucay kaasu ah laakiin qiimaha maka leedahay qof dareemayaan ahay meesha qur-aan kusoo degay haddii yaa la ku rooyahay meesha nabigeenu ku aasan yahay intaba in macnaha aada u karaanaysan tahay waa nin og baan ahay diintana wax ka yaqaan laakiin qiimo ahaan isma baxdhigay laakiin waxaan isaga warrigaya lahaansho deegaanka anaga ka imid iyo xornimada marka aan haysto waayahay waxaan rabaa intaanan fursad ku siinin ku saabsan hadda kadib waxaa kaaga qorshaysan arrimahan bulshada soomaalimeed kula hadashid dadkan aada ishaysaan gruubyo aada u fara badan weeye qaar waa culumo ah qaar waa qoliyo baraha bulshada caanka ah qaar waa kuwa xifaalta idin ka dhexeeyaan waa maxay waxa adiga gaarka lagu bartilmaameedsanayaad isleedahay oo dadka kale loo bartilmaameedsan waayo waxaan ognahay inaanu aragno idinkoo baraha bulshada ishaysta dagaalamaya qoysas ka hadlaya isafalgaadeynaya waxbaan iskula haraynin ummadda soomaaliyeed lagaheeda waxaan u fiicnayn ka sheekeynaya maxaad isku haysaan oo idin aada isleedahay waad isku haysaan xilfaaltanka siyaasadda iyo ku saabsan niyo waa su-aal fiican horta isaayntageedu waxay ka timid marka hore xifaalta siyaasadeed bay ka timid waxayna salka ku haysaa isir qabiil anigu shaqsi ahaan marka la yidhaahdo waxaa jira aanan la gaban oo aan runta ka sheego masalanba haddii maanta aan arko shaqsi reerka iyaga ah aniga reerkaan ka dhashay ah oo siyaasiya oo dhowr reer kalaa ka laalaado waxaan dhahaa war reer hebelow hebel waxaad ugu dhegan tihiin waa reer hebelnimee ka fogo waxaa jirtay midiyaha rag badan baa wada isticmaali jirnay inta badan mucaarad badnaa dowladdii farmaajo marka waxa aada laygu dhibsaday farmaajo markaas wixii lagu haystana aan dhihi jiray war hebel iyo hebel waxay ku haystaan waa qabiil bay kusoo ataageen hebel iyo hebel waxa kaasin weliba kuwa aan sheegayo siyaasiyiinta markaan ka hadlayay maba aysan dhasan jirin laftigoodiyo dhahaya annagoo reer hebel ah hebel ka soo baxa meesha baan dhigi jiray warnigaa qabiil ahaan baa lagu haystaa intaasaa ii kalif taasaa ii abuurdhay cadaawad badan oo nimanka aan farta ku fiiqayay markaas qabiilkoodii kuwa kasoo jeeda ah oo midiyaha isticmaala taasaa kaliftay inay farta igu fiiqaan xumaansadaan haddii farmaajo tagayna xaalku wuxuu marayaa farmaajo farmaajo soo baxsid ola markuu farmaajo baxay ayuu midiyaha ka baxay maraysa annagu waa asadkaynayaayo warbixinayaan ku hay hadii dadkaasu ay farmaajo ata aad u hadalka u dhigtay ay qoys ahaan u ceyrsanayeen la oran karaa adiga laftigaagu farmaajo qoys ahaan baa u taageeraysa waa isleedihiin gebigiiba ha waa la dhihi karaayo su-aasha maya ku dhihi mayo munaafiq maya horaan kugu sheegay waa la dhihi karaayo laakiin markaad aragtid dee shaqsigu markii aad aragtid si kastoo hayb kuula yahay boqolaal ka hayb oo haddii aa la ku rooyahay isir qabiil ahaan u ataagaysa markaan idhaahdo war waa ka qoranagaasku qabiile ka hara ha cayrina oo cayrada ka daayo waa xiiqay dee maaha inaan qabyaalad keliya maaha xataa diinta ay odhanaysa war qofku hadduu haddii aa la ku rooyahay laga gardanaya ka qabto haddii aa la ku rooya wax dhiga oo waa wax macnaha dhaqankeena soomaalida xataa ogol in la yidhahdo laga khalday
haddii adiga deegaanka aad ka soo jeedo qof ka soo jeedo oo dulmi ku sameeyo qof ka soo jeedo Muqdisho ama Hargeysa ama Koonfur Galbeed, ma inaad arka baa la safraysaa mise waxaa ladhahaa dulmiga jooji? Maya, taas laftigeeda baraha bulshada kelmadda caam baan kaga ahay oo ninka la yidhaahdo Cabdixaafidow dad waxaa isugu dhownahay maanta Saciid Cabdullaahi Diin farmaajo mucaaradku ahaa isagaan la hadlayo oo dhaliilayo hudda ugu sheegay isagaan xigay ogu marka haddaan qabiil ku raacayo Saciid baa isii xigi lahaa markii farmaajo lyahay qabiilku waa Basal markii mid la qaado qubaa soo baxay Saciid baan daba istaagi lahaa marka haddaan qabiil saa qabyaalada ugu weyntahay laakiin xaqa ii muuqday meesha xaq baa iga muuqday wayay waxaa xusid mudan basasha laftigeedu markaad diirtid qaar gudaha ka qurmay inay jiraan oo qurunkaas ay u tegeysa iyada laftigeeda xisaabta ku darsan oo wanaagsantahay. Ugu dambeyntii fursadan maxaa uga faa'iideysanaysaa arrimahan diinta ku saabsan? Ma arki doonaa Ayuub oo aan mar dambe kaftan iyo xifaaltan iyo jaafajirida siyaasadda soo gelin waxyaalaha muqadasaadka? Maxaa kaaga qorshaysa Cabdixaafidow? Ayuu waa qof muslima, muslimnana ku dhashay, maasha allah aabbiyo hooyo muslima ay dhaleen diinta ka soo barbaarshee. Maanta in dabka iga leexisa oo naarta iga leexisa jannadana ii leexisa waa laysoo baray. Waaga mahad celinaya waalidkii baray manaha waxbarashada dadaalkeeda lahaa iyo macalimiintii badheeba inaan naarta kaga leexdo jannada ku aado maanta waa qaana. Macno badanna ii samayn mayso inaan qof qabiil igu ataagaya diintan haysta ahay mid hawiya leeyahay ama reerkeeda leeyahay maaha diin islaam ah oo ummadda islaamka ah ee dunida rabiigay u soo dejiyey diintaasan haystaa diintaasna macno ay samayn mayso marka inaan qof qanciyo qabiil igu xusriyeynayo ama qabiil ahaan ii nacab inaan qanciyo macno ay samayn mayso ayuu baanahay inta naarta iga leexisa ee jannada anuu mufti maahi laakiin waxaan aqaanaa inta naarta iga leexiso jannada ii leexisa inta waa aqaanaa waana isku filnahay ayuuboo diin caayay ayuuboo gaalan de ilaahay kuma tuso ma arkaysid laakiin ayuuboo diinta caayay wax ka fool xunaa ma jiraan ma jiri lahayn ilaahayna ma tuso laakiin muhiim ma aha inaan qof isri caysanaya inaan qanciyo maalinba soo fariisto warsaama inaan way ugu dambeyntii ma kuu muuqataa in aad waxaan gaf aad diinta ka gashay ma kuu muuqataa mise waa isla saxsan may waa isla saxanahay oo wax gafa inaan galay ma aaminsan dadweynaha soomaalida banuudiin xukuumad celinaa boqolkiiba boqol kabtan ayuub waraysiga kooban cabdixaafidow culimada ugu waaweyn maanta soomaaliya saaxiib baan la wada ahay qaybtood markii dacaayadahan iyo waxaan suuqa la geliyay sa isa wacad kale isa wada waxeen maxaa ka jira mid kasta wixii say ahayd baan ugu sheegay ilan codo la jaray waxaasa loo geynaya qofkii sidaa u sheegay waa mahadsan tahay weyn anaa isii weydaaya marka niyo waa isu kalsoonaya culimada inoo kalsoonaya soomaaliyeed iyo inkastoo qof kastoo aan xaqdi qabiil ku jirin waa ku kalsoonaa nafsa inoo kalsoonahay allah ay abuurtayna waa ku kalsoonahayo u malayn mayo dhowr qof oo reehebele inay ilaahay noo dhaxaynayso waxaa xusid mudan dhowrkaas qofaad sheegaysid inaysan mas-uul ka ahayn reehebel si adugu wanaagaagiyo xumaantaada aan mas-uul uga ahayn reehebel muhiim weeye dadka o dhan laysku qabto maaha ayuub waa ku mahad celinayaa kabtan ayuub waa ku mahad celinaya boqolkiiba boqol guul iyo gobolyaha kaaga tegey bulshada soomaaliyeed daawanaysa ma mahad celinaya waqtigaa kaa mahad celinaya asalaamu calaykum waraxmatullah aad baa umahadsantahay waqtigaa sharafta iyo saad meeshaad igu saasisto kaga mahad celinaya cabdixaafid aad baan ku salaam